bulshadana ugu baaqay inay codkooda siiyaan kaarka codbixintana ay qaataan. Waxaan halkan maanta ka codsanayaa inaad igu taageertaa halkaan la yimid si aan idigu shaqeeyo, qarankana aan ugu shaqeeyo. Waxaan igu codsanayaa inaad codkiiga idigu deeqdaan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا جو عدنان إسماعيل حرسي كسر دوا هذا قاعد مفرن قلب فرن نشير يا لايك يا كومنت إن شاء الله. ما أنت فرنت إذا واحد كسر عطاء بيروين تمرين بيشة عن كذا شيء. ما دام بيشة عن كذا شيء طلع يتصال يصير هرمون قار لهيد أي أمد داس ومعروف حلقة بصل لهيد وحلي راح حق بانو لا يهيد. مركا ما أنت ووقتي بيشا مديبان سوماليا صراحة هذا رطل اسكوشيغو عنو طل اللحي لكن سيزانو قارنا انان مدح سوماليا عن كان نقولنو نمبر ون وحاويان انان وحالي راها تنازل اسكو بحنو ان ان قفك واناكسن وحين التريا وحالي راها عن دورنو هديت هاي ويل عن بهديت هاي قبر قف كان أسلين إن هاي بيشن وحبو أشوك الدنيا أو هريمر أيو جارسينيا قف كان وإن النفطينا يمالكينا يوقتينا أنقشنا واحد شرح الدبانة وأنا أركيانو أو بيلها مدبان كسر شيء مثلا حمر شوقة وحالي راوان أركي وحالي راه ضد بدن أو حالي راه قيادة سياسة كتيرة لكن sababta keenaysa mathalan dadkaasi inaanay danta beeshooda u shaqeyn waxay tahay waxa keenaysa sababta ugu weyn waxa weeyaan marka adigu aad tahay nin madiwaana oo qofkii ku yiri waa nin yahay cod si codkaaga si amba nin inaadeerka baan ahay waxay ku jeegaar inaan lacag aan ka doorto yaani mid baa lacag u haysta education fiican ma haysto علمي وانا اكثر ما هيستو ومديسه وحمو تريو ما هدسك وح اصلا بمركه هرو حق بني لعق يرو هيستو ومثلا حلدوان وكن نقضو ام باو حالي راها وزير اسكوشو شرحو و هيستو ايان ارنا يا مانتا انت هيرا قاتها بالإيقاد ام با انت هيرا بريسي باستير بالإيقاد مانتا هلو تولينا عرفت هذا عرفت عرفت سيدشو ايا بحنا يا doorashadan amba qofkan aad si qalada amba duun raac aan noqotay aa ku raacday marka beesha madiban waxa la doonayaa inay fikr dhalinyarta fikrka saliimka wadata isbedelka wadata ee waxba haysan ee haddu birtoola wax uu noqdo ee waxa la yiraahaa aan ummadii wax u soo kordhinaya maanta aniga mar xil laba xildhibaan haddii maadaan mid xildhibaan lacag u haysta mid kalena wax haysta cilmi iyo aqoon iyo karti u haysta lacagtani isla markiiba markay dhamaato xaggiin baa istaagaya laakiin ninkan aan ku doortay aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo kartidiisa waxay noqonaysaa in uu britoole ummadaha dhexgeliyo ummadaha xuquuqdeeda soo doodo caruurteeda ummadeeda soo doodo xuquuq badan oo aniga iga maqnayd iyo caruurteeda ka maqnayd inuu soo rido marka ninkan aan ku doortay lacagta marka lacagta isiiyo oo kursiga ku fariisto awood ma wulihiinta ku yaraaho waa niyahow waxa waxay ku qaban weydiin waayo wixii uu iga iibsaday qof marka wax ka iibsado iyo qofka marka anigu wax ugu daro isku mid maaha qofka marka wax ugu daro awood waan u leeyahay waxa wax igu qaban weydiinta weydiiyo waxa wax igu tar weyday inaan weydiiyo waxa igu qaban weyday oo waxa la yiraahaa waxa ka qaldan waan niyahow inaan weydiiyo xaq baan u leeyahay laakiin nin lacag isii nin waxa la yiraahaa iga gatay codkaygii lacag ahaan birtoola haddu kursiga ku fariisto oo daniisa khaas ah u shaqeysto ambadana kale dad kale u shaqeeyo waxay noqonaysaa in أنا ويدين كريم وهي سؤال شكري يا مركز سأو ويدو حرنا يا وني أصليقي لعقت كشي ها نقربتها مركز ما ديبانو أنا وحار الله ها دون راعي سكت دايو قفكي وحيني ترى يا وحيني قبنا يا
waxa la yiraahaa doorta aan aan ilo kaan ugu xarkay wiil ba jira ma sha Allah active ah oo waxa la yiraahaa aan maandu way soo sharaxay waxa jecel videogiisa inay la daawatin insha Allah magaalada Hargeysa lagu qabtay maanta munaasabad si ballaaran loo soo agaasimay taasi oo lagu shaacinayay murashaxa bulshada madhiban ee ku dhaqan Soomaaliland u matalaya doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa waxaana murashaxa golaha deegaanka ay bulshadaasi u soo xuleen in uu matalo murashax Mustafa Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Mustafa Shirwac munaasabadaasi ayaa waxa ka soo qayb galay madax dhaqmeed odayaal aqoonyahan dhalinyaro siyaasiyiin mas'uuliyiin ka tirsan dawladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan waxaana halkaasi ka hadlay madax dhaqmeed salaadiin cuqaal mas'uuliyiin kala duwan qaar ka mid ah haweenkii munaasabada ka soo qayb galay iyo dhalinyaro dhammaantoodna waxay taageero u muujiyeen murashax Mustafa Shirwac oo bulshadaana ay ugu baaqeen inay codkooda siiyaan waxaynu ku shaacinaynaa ama aynu ku sharaxaynaa xildhibaan Mustafa Shirwac oo aan ka sharaxayno ama ku soo bandhigayno gobolka Maroodi Jeex inuu noqdo xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex baarlamaanta waxaan noqdo musharaxa siyaasadeeda caanta ee la yaqaano ee ummada Soomaaliland inay afarto dhinta caana barxad ayaan noodad baarlamaanka ayaan nooda sharaxan Soomaalida xukuumada hadii lagu sheelo waa la sheegayaa maanta waxaan leeyahay mustaqbalka gobolka Maroodi Jeex baa laga soo saaray waxay noo ballanaa inoo shardiya in aynu qaadano kaarka codbixinta si aynu u soo saarno walaalkeen Mustafa Shirwac shaqada u badantiin Soomaali caanta kama hayso shaqada u badantiin way iska dareertaa beel weyn baatiin hadda leelina labada maalmo bixiya maanta cod bixinta iyo maanta kalqaadsada bixiya ilaahayna waxaan ka baryayaa insha Allahu ta'ala isagoo xildhibaana aad baad u soo dhaweysheen laakiin aan kaga dhamayno soo dhaweynteena wayna kaga dhabayna soo dhaweynteena soo kaalalka qaadana sidaasay wax ugu sareynaa isagoo xildhibaana inaannu aanan la shaqeyno isna nala shaqeeyo baan ilaahay fadligiisa aan ilaahay u weydiinaya aray badan xagga dhaqaalaha ka eegnay oo runtii waa nin shaqeysto ee ganacsadaha weeye runtii wuxuu noqday musharaxa kaliya taa ee hanan kara maanta kursiga waanshada iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo odayaasha dhammaan uu kuurinaya kaarka sidii aynu u qaado lahay aynu diiwaangelinta u kuurin lahay baan yihiin aad iyo aad iyo barbaarinayaa maanta hadduu madibaan musharax yeeshay waxaan leenahay waa inaynu ugu soo baxnaa aynu taageernaa runaantiina aynu taageerano muujinaa ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay murashax Mustafa Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Mustafa Shirwac bulshadana ugu baaqay inay codkooda siiyaan kaarka codbixintana ay qaataan waxaan halkan maanta ka codsanayaa inaad igu taageertaa halkaan la yimid si aan idigu shaqeeyo qarankan aan ugu shaqeeyo waxaan igu codsanayaa inaad codkiiga idigu deeqdaan Siciid Aadan Jaamac Television Koon Cable Hargeysa wiilka waxa jiraahaa Mustafa Shirwac waa wiilka soo jeeda Soomaaliland waa wiilka waxa la yiraahaa ummadiisa iyo dadkiisa ku codsanaya in ay codkiisa ay siiyaan wiilkaas oo kale barito la sidoo aniga wax igu taro waa inaan maanta aanu garab istaagaa waa in aan anigu waxa jeebkayga ku jira waxa aqoontayda ku jira waxa itaal aan leeyahay aan ku garab istaago maanta ii baahan yahay marka maanta markuu ii baahan yahay baritola anigu ma kan u baahnaado maximum wax waan ka helayaa aan ba maximum ixtiraam xataa waan ka helayaa laakiin maanta haddaan ku daawado oo lagu guuleysto waxay noqonaysaa inuu baritole cid kale ay caawiso oo dadka kale u shaqeeyo waa dhibaatada weyn ee marka sabayna haysataa ninka musharaxa ama ninka wax isku soo sharaxa in aan inaku ka gabano ka bacdi waxa la yiraahaa dad kale oo shaqeeyo qodobka labaad madibaan waxa ka qaldan madibaan wuxuu aaminsan yahay Soomaaliland darbaanahay Puntland darbaanahay Soomaali weyn baanahay gurmudug baanahay ayay yanahay
أنا شخصيا عندنا واحد أمسنا هاي مديبانكو ومديبان نينكا سومالن شوغا هذا أنا غرير بوت لان أنا هاي إن أنا دقالة هايغا يحول هايغا أنكو ترى واي نينكا سبرتولي مركو سومالن كصوبحو وح ومدن أو قبانيو واتس كي وايو واتس كي مركا واحد لوب بهاي هاي حلديبان كستا أم بوجير كستا إن أو سوماليا قبلين إذا كسر بحه إن قرب استعملوا أو ملك السبع إنه كدت كنا كلا صوبحنا يعني سومالن إن صدح الديوان أفر الديوان أو ملك عبد الله رشيد ممكن شفتوا إنه كأن قرب استعملوا دقالة عن صدرنا دت كي سوشيال ميديا قف كي وحتر يا ترى قف كي وحال راح فكرتك شو كردي إنه كشو كرديو هيل يهو أي لوجه بهيه مثلا أنا مكانه رير سومالند بناه نبى مرشح كأه مثلاً بوتلان أو دانيال أنا أقول هاي إنه متي سو احترايو ما هنا أنا أقول راهو أنا أقول رني الرسومالند بناه هو أي قبيلة ذكر سامي راهن صح سومالي وارك على خير صدي أو نك السبع عالم بهودي أو نك السبع مذهب وسامستي لكن يسقو ساسنا ما أنت نك مثلاً للبهانت إيش هو بوتلان مركا نين لقى دورنا يو حال راها سومالند تهمال يو نف يو وح كسبوا قشرة. نينك ورسنجليجا اتشوجا وحال يراها سوماليلان. ده نينك بوتلان وحال يراها إن دونيا إنه مشرح كان غضو أم بوح كان غضو. ورسنجليجي اتشوجا سوماليلان ويتجاران. نينك إساقة اتشوجا وحال يراها حمر. نينك سوماليلان اتشوجا أيا العكسين أيا وقرب استعلي. مركا innaka waxa inagu koobay hada inaku beesha madibaan nahay dad aan la digno madibaanku waa qaran waa ummad dhan oo me Soomaali u dhintigta hada adigu walaalka u heelin weydid ma waxas leedahay nin shisheeye ah ayaa garab istaagaya hatta haddu garab istaago mas leedahay dana adigu waa leedahay bu ka shaqeynaya marka anigu waxaan leeyahay horta waxaan u mahadcelinaya سلاطينتا سومالن ومركو غوريسي حلبهانو سيرسمهانا لصو بحدو او تراها ددكاس ايان دورن انا وولي وانا بو حاجه على مدبان كو بير وينو سومالن غوبل كاسو ديكتا انا غوبل كاسو لغا هلو وحال يراها بيشا مدبان ددكاس شرحا وحال يراها برعو انا دد دانيير لغا سو سارو انكو ميل كاسو ديكنا magaala kasta hadda inaku codkeena aan ninkeena siino oo waxyaabaha kale iska deyno waan la soo bixi karnaa we can do that wali baan waxa jecelahay hanka beesha madibaanatu dhaafo xildhibaan iyo wasiiradu dhaafo oo madaxweyne si uu tartami lahaayeen iyo xisb meel uu ay isleeyeen raja laga qaba inay ka furtaan oo madaxweyne isku soo sharaxaan waayo ninka ma jirtin makaliito ninka isaaq makaliito ninka warsangeli makaliito ninka dulbahaanta makaliito ninkan waxa la ilaahaa waxa la ilaahaa wali badi aduu beel weyno marka ma dhiman laga yimaado hawiyaaba ka abtirsata iyo gurgaarta iyo firmaan dheer ba ka abtirsata walaalahaana ku garab taageen walaalahaana markay ku baahayn waa inaa garab istaagta si adiga lagu garab istaago marka waxaan leeyahay adeerayaal danaheena iyo maslaxadeena aan eegano qofkii waxina tarayna aan la soo baxno wiilka Soomaaliland maanta isku soo sharaxay waxa la yiraahdaa cadceedi inoo ah aan garab saarno marka waxa la doonayaa dadka midalan Yurub jooga waxa la yiraahaa jooga Arabaha jooga cid kasta oo madibaana inay wiilka maanta inoo soo baxay inaan garab saarno kabuutlan daneer badan baachira oo doona si tii soo sharaxdo badan oo mutaalimiin oo si wali badde aan caadi ahayn ayaa ka buuxa oo maanta xisbiyadaasi ku biir lahaayeen oo waxa la yiraahaa inda madaxweynin abriisid aleedahay waxa la yiraahaa please laba kursi si aan ba kursi si adiga awoodi kara hadda ma dhibaan tahay inaad soo saartid naftada jeebkaaga aqligaaga saddexda baad gacanta ku haya adigaana awoodi kara inaad isbeddel akantid ana oranu wallahi waxaan ahay deegaankaygu waa Soomaa Puntland aniga deegaankaygu waa xaggan anigu waa deegaankaygu waa xaggan anigu waa deegaan adigu taa adigu laftaadu adigu lagu
لكل سوعين انت عادك السعودي دقالها يا قصو ماك السبع ويل مردبانا وحالي راها وسكسو شرحي مركاسا صومالي ونكا موقنسا مركاس ايا ومضاها كانوا وحلقة بسن كرتا مركاسا عود ايالان كرتا دولتك السبع قارية هذا قون هذا مردبان تهي تفرارق داخلي ينو قد حجرة ياس قادقاتك ينو قد حجرة يا بوتلندر يا سومالندر يا بطيخ لندر يا أي أنا هاي سكسر مدربانكو ومدربان مركز تبا وتشوفو ده كان على تجينا هنا وأنا وحلقي بسنا ويباك وصون غضي وأنا بقى عدنا الاسماء الحرسي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.